بسم الله الرحمن الرحيم. runtii isbedelka horta anoo safarka madaxweynaha kamida oo jiray oo safar gobolada madaxweynaha u raacay ayuu dhacay. runtii marka sida uu hadda ku soo gebangaboobay naadiga markii hore khilaaf uu ku bilowday, laakiin hadda si wanaagsan ayuu ku soo dhamaaday. gudoomiyihii hore mudane taabidna runtii muddadii uu shaqaynayay aad iyo aad ayuu bulshada u dhex galo. runtii wuxuuna ahaa tiimka oo gudoomiye saaxiib la ah madaxda qaranka oo markii horeba ay isku aragti ahaayeen. runtii marka si lama filaana ayay marka khilaafku u yimiday. hadda isbedelka dhacana markaasi waxaa lagu bedelay nin isagana mataqaanaa tiimka dowladda ka mida oo aan bannaanka ka imaano isaguna gudaha ku jiray, oo wasiirka warfaafinta injineer Yariisow. runtii isaguna mataqaanaa waa nin xaaladda dalka la socda oo bannaanka aan laga keenin, oo muddo dheer hadda dowladda ka soo shaqeeyay. runtii marka aad iyo aad ayay marka muhiim u aheeday inay mataqaanaa marka ay arrinta soo gebangabowdo. taabidna waxaan leenahay marka shaqadii uu qabto waa ku mahadsan yahay ummadda uu u qabtay. hadda xilkuna meerta waayo, mar walba qof la dhasha ma jiriyo oo qof walba maray mas-uul naqee, marna waa isbedelaa ku imaanaya. nolosha adduunka dhammaan sidaahoo oo ku socota, isbedelay ku socotaa iyo mataqaanaa qofku inuu marxalado kala duwan oo maro. sidaas darteed marka shaqadii uu soo qabta marka oo bulshada uu soo qabta runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. madaxdii magacawday haddii ay marka qof kala soo magacaabeenna oo walaalkiisana wax dhibaataa male. marka mudane Yariisow isagana waxaan leenahay hambaliga soo dhowow. aad iyo aadaan mataqaanaa ugu hambaliyahaynaa xilkan cusub. waa xil culus. waxaan rajaynaynaa meeshii marka inuu kasii anba qaado, waxyaabaha ay magaaladan u baahan tahana oo dhammaystiro, oo ay noqoto guddoomiyihii mataqaanaa wixii dhiman dhammaystira. nooc kastoo ay yihiin, haddii ay yihiin bulshada, adeega bulshada oo ay ugu horeeyaan laamiyada iyo caafimaadka iyo mataqaanaa horumarinta guud ahaan iyo ammaanka intaba inuu dardar geliyo oo uu halkiisa kasii wado, oo wax haba yaraatee naaqusa aynan meesha soo gelin ayaan mataqaanaa isagana ugu baaqaynaa, waana ugu hambalyahaynaa xilka. waxaana leenahay bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaaladan caasimadda muqdisho gobolka banaadir inay aad iyo aad ula shaqeeyaanaan ugu baaqaa bulshada si uu waajibaadkiisa u guto. runtii haddee sida ay u aqbalay guddoomiyihii horena inuu xilka si nabadgelya u wareejiyana asigana mataqaanaa waa sharafyo karaamay u tahay. bulshada soomaaliyeedna waxay baranaysaa dowlad wanaagga iyo isbedelka inuu yahay mataqaanaa sunnatallaahi oo mar walba oo ay imaanayso. marka aad iyo aadaan mataqaanaa mar labaad ugu hambaliyayha gudoomiyaha xilka wareejiyana
waxaan ku sagootinaynaa si sharaf iyo karaamo leh kan hadda qabtana waxaan leenahay hambalyo waana mahadsantahay waana mataqaanaa in lagula shaqeeyo inay bulshadu la shaqaysaan ugu baaqaynaa asigana ilaahay ha u fududeeyo xilka culus oo la saaray nin lagu seexdo ha seexanaa la yidhi taasaan inuu ka miro dhali doono inta dhiman magaaladu waa soo kabanaysaa waxaan rajaynaynaa marka inuu mataqaanaa kii la mahadiyey oo ilaahay ka dhigo saasaan ugu rajaynaynaa haddee dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la shaqeeya aad iyo aad ayaanan mataqaanaa ugu rajaynayaa guul